شركة إسكار سينتا تلي سوميا سوين وقدح موقتي شركة دي كالدوانا يكسو قيب قلي عروضا يسو قم قابسي وسارة داري ما هدي بدا السومالي لان وعانا هالكاسي كو سو بندق تادقية كالدوانا يبرشد السومالي لان وسو بندق يسي وعانا ورباين تلا هدلي ماذا حدير كددوينا هاي شركة تلي سوم ياسي نور موغا كور بحيا دقيدة كالدوان هاي شركة تلي سوم سو بندق تيكو اي برشدو حيان با يسو قا لين وحوري maan tuu xina joogna kulan balaaran oo laga hadlayay ama munaasabad daaranayd Soomaaliland iyo heerka gaadhay iyo caqabadaha ku xeerna 72 sano kadib waa wax maanta qiimo weyn dalkii dadka ku fadhin la qiimeeyo waa madalan soo dhaweynayno anagu shirkad ahaan waxaan kaga soo qayb galnay inaannu keeno horumarka Telesom ay 72 sano gaadhay oo qayb weyn ka horumarkayna maanta aynu xaqiijinay aynu taagan heerka aynu taaganay shirkad waxay xaqiiqsay in dalka iyo dadka isku xidho meel kasto ay joogan 72 sano hawl badan baanu qabanay shaqo badan baanu qabanay waxaanu ujeedada koowaad ee shirkadu ahayd in ay horumar la taaban karo ay dalkeena dadka gaarsiiso halka waxaan noogu diyaaraa adeegada rasmiga ah ee shirkadu qabato iyo bulshada waxyaabaha ay ka caawiso adeegadan waxa ugu horeeya barnaamij kale cloud oo ka tarjumaya in bulshadu ay wax kasta oo u baahan tahay ay ka maarbi karto qaabkii physicalka ahaa ama computer xogood ay ku koostaan noqoto ama information ay gacanta ku sitaan noqdo eray kasta ama meel kasta qofku joogo si sahlan xogtiisa iyo macluumaadkiisa business-kiisa ugu maamulan karo haddii wax fiiskiisa joogo iyo haddii meel kale uu socdo alaba inuu halka computer-kiisa kaga maamulan karo waxaan kaloon haynaa adeeg kale oo casri ah oo la yiraahdo ila soco amba oo isna fududeynaya een gaargareynta ama secure gareynta ama magaranaysay maamulka gaadiidka oo sharaayiga waxa noqonay dhaqaalaheena inuu koreeyo een bulshadeena si hore u fikiri kartay saan ka duwanay maanta business keenayo ay tahay inay noqdaan qaar u dhigma therefore waxaynu diyaarinay nidaam casri ah oo ka caawin kara sharaayigeena dadka shaqaastaba ah inay la socon karaan nidaamkooda gaadiid isla maamul lahaayeen halkuu joogo ha noqoto xawaaru ku socdo ha noqoto macluumaad kale intaa ka balaaran bixinaya waxa kale oo halkeen inagu aynu ku haynaa waxa weeye shirkadu waxay qabataa wax loo yaqaano social responsibility dadka iyo bulshada ayay ku adeegtaa mashaariic fara badan baa lanku soo bandhignay oo ka mid yihiin mashruuca la yiraahdo Telesom Diabetic Child Diabetic ama mashruuca shirkadu ku talagashay caruurta macaanka qabta ee danyarta inay ka caawiso waxay shirkadu gacanta ku haysaa dad gaadhaya caruur gaadhisa 250 iyo wax ka sareeya mashruucaas waa mashruuc oo mashruucda ugu wanaagsan ee shirkadu ay gacanta ku hayso 250 kaas waa dad wax isku jira caruur ka bilaama hal sano jir ilaa iyo 17 jir waa dad aan awoodin inay daweefsadaan waa dad aan awoodin inay xanuunki fahmi karaan marka shirkadu waxay u qabataa adeega kala gadisan inay dawadii ka caawiso oo ilmihii dawadii la siiyo in ay la baro waalidkii iyo ilmihiiba siduu ula macaamil lahaa xanuunkan maadaama xanuunkan yahay xanuun uu la noolaanayo noloshiisa in lagu baro aqoontii xanuunka la baro in waalidkii lagu isna la baro isla ilmihiisan ula qabsan lahaa xanuunadiisa oo waxa dhacda kiisaskan dareenna waxaa ka mid ahaa in ilmihii xanuunsanaya ama kiisaskan ogaanay haddana waalidkii macaankiisa ma dhacay ama kacay sunkar uu siiyo taasna ay dhibaato badan ay ku keentay inaan ilmihii ama cuntooyinkii miisaanna u baahnaa aanu helin waxa kaloo ku eeneen taas aynu anagoo iskaashanaynaa qolo keeneen barnaamij kale oo wado nala wado barnaamij kale nala wado qolada la bayo clinic waxa iyaguna aynu isla aynu in muu hadduu xaaladda ka gudbo xaaladda caafimaad hore uu ka stage-ka koowaad ka gudbo ama u baahdo in xaalad khatar la soo gudbanaato waxaan la kaashanaa isbitaalada waaweyn Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.